السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبين قارئ كسروا هذا مركز علم التك قد يا دوم هات تنسى حبين قارئ هذا وشدينا أن فيديو دارتين لايك تقبو سحبين قارئ ما أنتوا حندوني أنا إذا لو داقو أن مسج كان أو كنامي بس كأنت أنا لابديت كرين أن كار وحلا بحنا يا أن رواد أيال بحنا يا أن أما جفتي أيال سلاسين دولا قدتك dadka la siin doono waa dadka oo game kooda register gareeyeen register inta waxaan ka wadaa dadka oo gmail ku xirteen en ps kooda hadii oo ps kaga oo gmail kugu xiran yahay waa teleysa rewardkan hadii oo san kugu xirneyna ma helaysid marka waa in aad gmail ku xirataa inta aan la gaarin 17 oo bishan 9aad gmail da ku xishi da ku xiratid markaas aan 17 isla 17 bishan waxaad helaysaa content coins ayaad helaysaa aan 8 bishan hadana 8 ma aha code oo bisha 10aad waxa helaysaa hadana content kale ayaa helaysaa marka la gaaro 8 bisha 10aad waxa helaysaa aan legend kaas marka lama sheegan midka uu noqon doono waxa uu noqon doonaa an special legend sida Ronaldinho kale ayaa lagu qiyaasay Ronaldinho kale ayaa noqon kara marka waa ina game ka hadda gmail ku xiritin sida gmail lagu xirtina video ayaan ka sameeyay oo waa arkor ayaad ku arki kartaa isla marka gmail ku isku xiritidna waxa heli doonta 250 coins ayaa helaysa marka si aad u ogaatid in oo gmail kugu xiran yahay bs kaga waxaad tagaysaa extras kabaadna waxaad tagi doontaa and data link ayaad fiirineysa marka labadan xabo midan hooseysa hadii ay tik ku tahay tan kore wax macna ma leh midan hoose hadii ay tik ku tahay way kugu xiran tahay adeeyad ma sentin saaxiibada qaliga video ga like ku dara commentigana waa aragtidiina oo wixii aadna fahmin ayaad igu soo hagaajin kartiin iyo wixii aad u baahan tihiin oo idin ka caawin karo ana waxaan isku dayaynaa in ka caawiyo What my sentence?